Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shir ay habeennimadii Khamiista ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku cambaareeyeen afgambi sida ay sheegeen fashilmay oo 27-kii bishan ka dhacay xarunta golaha wasiirada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in golaha wasiiradu ay aad uga xun yihiin falkaasi ay ku tilmaameen inuu ahaa afgambiga. Sidoo kalena golaha wasiiradu waxa ay sheegeen in ra'iisul wasaaruhu dhowaan magacaabayo guddi baaritaan ku sameeya qaabkii falkaasi u dhacay. Shirka golaha wasiirada ayaa sidoo kale lagu ansixiyey xisaab xirka miisaaniyadda sanadkii 2020-kii oo ay soo gudbiyeen wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cusmaan Abuukar Dube ayaa shirka kadib warbaahinta la hadlay, waxaana uu faahfaahiyey qaar ka mid a qodobadii shirka looga hadlay. Shirka waxaa lagaga hadlay qodobo aad iyo aad u muhiima oo lagu faaqiday laguna falanqeeyey siyaasadda guud ee dalka. Golaha wasiirada uu shir guddoominayey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, qodobka koowaad waxa ay kaga hadleen si weyn ugu faaqideen inqilaabkii iyo is-hortaaggii xafiiska ra'iisul wasaaraha la iska hortaagay 27-kii bishan. Golaha wasiiradu si wada jira wuxuu ka muujiyey inuu ka xog yahay arrinta, waxaanu ra'iisul wasaaraha ku taageeray mowqifkiisa ahaa in doorashadu socoto iyo shirka madasha qaranka kale. Waxaa la soo saaray oo shirka golaha wasiirada ka soo baxay in la sameeyo guddi soo baara sidii arrimahaasi u dhaceen iyo sidii laysoo hortaagay shaqada ra'iisul wasaaraha iyo ciddii soo hortaagtay. Guddidaana waxaa soo magacaabi doonaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiiradu waxa uu taageeray oo si buuxda u taageeray shirka wadatashiga madasha qaranka ee uu ku baaqay ra'iisul wasaaruhu, iyagoo u rajeeyey inay ka soo baxdo guul iyo inay hore u socoto doorashada qaranka. Waxaa laysla gartay in la dardargeliyo doorashooyinka qaranka. Waxaa shirka lagu ansixiyey caawa xisaab xirkii 2020 ee ay soo gudbiyeen wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud ee qaranka. Si buuxda ayaa golaha wasiiradu isugu raacay ansixinta xisaab xirka sanadka 2020. Sanadka 2021 waxa la xili doonaa sanadka dambe. Sidoo kale waxaa la ayiday oo la taageeray qorshaha amniga caasimadda oo hore loo ansixiyey si loo dardargeliyo amniga caasimadda iyo qorshaha amniga caasimadda oo abuurayey guddi ciidan oo isku dhafa oo ka kooban dhammaan ciidamada qalabka sida dardargelinta ciidamada amniga iyo sugidda amniga caasimadda ayaa iyagana la taageeray oo la ayiday iyadoo hore loo ansixiyey, iyadoo loogu talagalay dhammaan 17 degmo in si degdega looga howlgalo si ay inoogu dhacdo doorasho nabdoon oo xasiloon. Waxaana kolleyba faafin doona wasaaradda amniga qorshaha cusub ee amniga caasimadda. Sidoo kale shirka golaha wasiirada waxaa loogu mahad celiyey saaxiibadeena beesha caalamka ee inoogu taageeray nabadda, doorashooyinka iyo hawl gudashada shaqada ra'iisul wasaaraha qaranka. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.